cabdiraxmaan axmed cali markii uu noqday madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu ku shaqeeyey duruuf adag. dalka waxaa joogay dad badan oo aqoonyahan oo aan markaa nidaamka ka mid ahayn, jabhadihiina aan ahayn. markaa waxaa aan kelmaddaas siinayaa siyaasiga weyne caankaa, guddoomiyihii hore, ku-xigeenkii hore, golaha wakiilada, guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee xisbiga Wadaniyo hore, cabdilqaadir xaaji ismaaciil jirde. بسم الله الرحمن الرحيم. مناسبة آتك مهم كوا الركن دي جوا وين تاريخ الصومال لأن إحنا كحصي إنه مرتشرف تكس قيم كشيء وزير هذا اللي بعنا ذا ملاحظة حزبية ذا marwooyinka sharafta leh aabina iyo tiimkeeda waan idin salaamayaa. Yadi weyn baa laidhi taariikhdiisii ka waran. Taariikhda Soomaaliland taariikhaha waa marka la baranayo xilliyaa laga dhigaa. Soomaaliland taariikhdeedu horta waa saddex xilli intii ka horreysay xorriyadda. Taariikhu waa taariikhdii odayaasheennii waaweynaa ay Ingiriiska saamax kula saaxadeen. Taariikhda labaad ee saamaynta ugu weyn ku yeelatay Soomaaliland oo dhanna waa taariikhdii halgankii Sayidka oo 20 sannadood socotay, oo iyada nafteedu dadku ku kala qaybsamay oon si loo wada arag, laakiinse waa taariikh ilaa maanta saamayn nagu leh. taariikhdaas waa taa garaadkana maanta ka cadhaysiisay garaad Saleebaan ina Cali Koore, garaad cadhoodana dee lagama daba hadlo oo jawaab ma leh. arrintaasaa kaga baxayaa. cabdiraxmaan wuxuu la kowsaday taariikhdii cusbayd ee Soomaaliland markii pacification ku dhacay ee dhimashadii iyo burburkii iyo baabaii uu dagaalkii Sayidku ka tegey oo riiqdiisu sii dheeraatay uu Ingiriisku dalka dib u hantiyey 1941 waa the modern history of British Somaliland. halkaas ka bilaabantaa nasiib wuxuu helay inuu la kowsaday oo iskuulkii u horreeyay berigaa la furay isaga iyo rag la midii ay chaanis u heleen. waa raggii u horreeyey ee formal education qaata, rag badan baa ka horreeyey oo iyagoo formal education lahayn dee Suudaan tagay wax soo bartay, oo dee Maxamed Axmed ka mid ahaayo, Cali Jirde ka mid ahaayo, walaalkii Salaan Jirde ka mid ahaayo. gruubkani waa gruubkii koowaad ee formal education dowladda Ingiriisku gacanta ku hayso, taasina saameyn baa ku yeelatay. cabdiraxmaan noloshiisa saameynta waxa ku yeeshay marxaladda uu la soo kulmay ee modern state building Ingiriisku markaa bilaabay inuu dalkii hantiyo. pacification baa laydhaa dadkii hubka laga ururiyo, qabaailkii isdilaayay lagu duulo, hubka laga dhigo, garaadada qaar la mastaafuriyo oo in Cali Sharawaati la mastaafuriyey. markaa cabdiraxmaan modern state British Somaliland buu la kulmay, jaaniskii ugu wanaagsanaa buu helay, raggii aqoonta ugu badan soo helayna wuu noqday. nidaamkiina madaxdii ugu horreysay ayuu ahaa, waa DC-gii ugu horreeyay baa laygu dhiboorame. shaqo aanu soo qaban, dadka shaqooyinka badan soo qabta markaad la kulanto waxbaad ka kororsataa. nasiib waxaan u yeeshay berigii dastuurka aanu guddiday isku dubaridaynay sakhraan, allow naxariiste, oo shaqo dowlad laga qabto aanu soo qabani may jirin ilaa uu gaadhay head of establishment oo maanta commissionka la mid ah. marka dadka noocaasi khibrad iyo aqoon ayay helaan waqtigaana siiyey. cabdiraxmaan taariikhdiisu kama bilaabmayso SNM, taariikhdiisu way ka faca weyn tahay,
وحتركي سو كوين يهاي أو كبدن يهاي لأنك تينا طابنا يسون باي ندائم أحد مودائن لصار أيو عبد الرحمن أولو سوق أبطي فلس عمرك ريرك قاعدو أي أوحان تقال لابريرية دا يبوك شبيدا بوك وحان يلي وقري ninkii markaa ahaa xeer ilaaliyaha Eritrea oo ritaar garoobay wuxuu ka sheekeynayay dhibaatooyinka uu Cabdi Xamaan u geystay muqaabaraadka Ethiopia oo isagu markaa ahaa wuxuu dhinayman basaasiina oo nu daba soconay ayaanu doonaynaa inaanu qabqabanno goor uu nagala hoos wuxuu safaaradda ku xareeyay waanu garan weynay buu gaar baanu ka qabannay inaanu raga saarin waxaanu loo soo sheegay inu ragii wajale ka talaabiyay inu wajale ka talaabiyay ninka kartida ayaa aqoontaale buu ahaa Cabdi Rahmaan Islaam nuu weyn buu ka taray oo sidaa la sheegayo iyadoo khilaaf weeri jiro oo ragii wuxu gaalsan leeyihiin inay burburtaaba laga baqanayay ayuu isagu halkii noqday halkii ayuu noqday nasiib wuxuu u yeeshay isagu in ilaahay ku galado xoreynti dalka in ilaahay ku galado taasira waa mid uu leeyahay oo ku suntan yahay oo laga dafiri karin waxa kale uu door weyn ka qaatay nabadaynti beela beelihii SNM aan taageersanayn ee iyagoo day isdifaacaya iyaguna waa bani aadame oo deegaankooda iyo dadkooda iyo xoolahooda difaacanaya SNM ka soo horjeestay taana wuxuu helay uu nasiib u yeeshay rag garashada uu lahaa lahaa oo beelaha ka soo jeeda uu Cabdi Qani kamid yahay garaad Cabdi Qani Allah u naxariistay uu kamid yahay Sheikh Cali Shawhar oo halkankii uu socday intay soo talaabeen yimi oo seeska u sii dhigay in aanu dagaalkaasi sii socon aanay xaraam u dhicin khudbadii uu ka jeediyay shirki Ibraahim wuxuu soo qaatay waa inuu ka fogaanaa inay tii xaraam u cunay dhacdo hadaan heshiiskaas dhicin lahayna sida maanta xaraam u cun uga socoto koonfur ayaynu uga socon lahayn ragii inaga badbaadiyay isagay rag kale ayaa ahayna laakiin sidii ninka ku suntani waa isaga waxa kale oo Cabdi Rahmaan uu leeyahay hoggaamihii ugu nasiibka wanaagsanaa buu ahaa marna hoggaamihii ugu nasiibka daraa buu ahaa mar uu ugu nasiib badnaayo waa ninkii Ilaahay ku galaday in shabad iskhilaafsan shabad oo dhamina taariikhda shabadaha marka barataan meel looma wada susuma sida adiga afkaar baa lagu qaybsan yahay aharaaba lagu qaybsan yahay adma'a baa lagu qaybsan yahay sadaran suudaan waxa ka dhacaya waa aragtaan nimankii la wada leenayay ee la xasuuqayay inay markay heleen ay kala saftaan taariikhda shabaad oo dhan baa haddaad eegto SNC ANC sidaas loo kala saftay haddaad aragto Zimbabwe sidaas loo kala saftay shabaduhu waa waxay leeyihiin oo khilaaf qabya ah oo duurka lagu xallin kari waayay ayaa xukunkii lala soo galaa halkaasay carcartu ka bilaabantaa marka maxay u baahan tahay hoggaamiye dulqaad leh hoggaamiye dulqaad leh oo haddii lagu gafo isku dayaa inuu xalliyo taas ka hor timi oo khilaafkii lala soo galay SNM na dee eed gaarama ah waajib hado dhan ayaa dhaqanka leh harakaadka xurriyadoonka aadaad u dakhrido tiijii saaray aadaad dakhrido ee milyanka laga laayay markay dalka soo gashay khilaafkaas ku bilaawday waa wax soo jireen oo la yaqaan waa sida loo maareeyo inaga sidaas ah waliba khasaaraha iriga gaaray ee dagaaladii sokeeyay dhacay ay waliba la dhan yihiin oo ummada dhan baa ku baabaa Cabdi Rahmaan dulqaad ayuu kaga gudbay waa taa la sheegayo ee raggiisu ku yidhi markii buurama la joogay xilka ha wareejinin ee yar haki wuu diiday waxa weeye waa ragannimo
وحكلو جرتها وحكلو أيان تردو لكل مي شركي بر عمركي لصوفر يستي وحان سورة جرين ونيت ديكو جرين ومدوردن أيام مسؤولية دي دلساري وحان لمسة نودود قدوهود سقي حسن عيسى قونس ليه هاي حق أقوان تاتي نغطو تيم كا أقوان بدني إن صومري مايو لبداني نسيدي يسوك بيين يا عبد الرحمن شقا انو قرنكا كسو قبني اني جيرين الا سفير حسن عيسى شيل كايغا رغي او اقونت يا تعليمت بدنا وها ايا لا اسكو كباي مشكله لا سو درستي وها ويهي هول اني قبن كارينو كوين ايا لو حنباري دل بربري اون وحبا اولين اون ريسورس اولين او وح اللي يا لوح ايغو يمادنا اني جيرين وأنا أنا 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 دستورنا أنا أنا أحسابنا أنا دورشنا أنا ووح أنا أنا لكن أنا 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 أبو رولي أنا أنا كوبو تينا واتي كنتاي إن أنا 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 خلاف أنا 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 أي أنا أنا وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يحصل عليه هو أن هذا المشروع الذي يحصل عليه هو أن هذا المشروع مركا waxa weeye Cabdi Rahmaan Allah u naxariisto wuxuu inaga mudayay inuu ducayno waxa kale oo ku daraya anigu maalintii waftigood uu xamar ka yimi ay burcay yimaadeen ee maxamed Ibrahim bigaar uu diray wasiirkii arrimaha gudaha jooga gaboose ragii maalinta la kulmay wuxuu ciyaal sameeyay kulanka ayaan ka mid ahaa waxaan filayaa ragii mala gaboose uun baa ka joogay imka maalinta labadaan in sida u wada hadleen milgaha turaalaha walaalnimada kalgacaylka warmanimada kara wax soo hayay boodan mees kelmad deel qaaf ninni kal kalmo wadan isu tan sheegasho iyo walaalnimo iyo in meel ku soo wada kulan bariis ka wada culayeen iyo in isu baahan yihiin kelmad yani waxba ay kordhay aniga waxa la markii siyaasada lagu culoobo laysuma turo labadaanin sida milgaha iyo turaalaha leh iyo walaaltinimadu ka muuqatay kalgacalka ee loo wada hadlayay iyadoo dadan mowqifta kala duwan tahay wax weyn baa iga kordhay dad yaraan ku saaxiib ahaa oo isqadarinaya oo nuu waliba ninka kale inuu dhiggiisa yahay aaminsan yahay ee aan isiraysanayn qaladaadka madaxdu gashaa waxa weeye mararka qaarkood waa tiriyaa siyaasadda laga hadline marka ninka hoggaamiyihi cidda ka fikradda duwan u xaqiro u qursado u yaraysto waxba lama hagaagaan marka waa in lays ixtiraamaa rag siman oo dalkan taladiisa wadala inaynu nahay oo dalka nin xumaan la doonaya aanu jirin inaynu is-aaminno in horta sidaa khilaafka siyaasigu ha jiro laakiinse yaan lays xaqirin يا نين قارن دوبيس لغو شيغين نين خاين لغو شيغين نين ديكتاتور لغو شيغين هانا وان قدر سنة يا نين ديكتاتور لغو شيغين سياسة دي لغا هذا المبال يلي كا هذا المايو سيدا انيقو قبابيين مروين كينو انو وحان شعال هاي انو وحانو امي انو عافمات كي انو ايدمان اي عدد كي قربو يقو قيلين ورمشي تك وحن باتريس هاي تينا ما نفانا تينا لا ديار باناي وانا نجعلهاي ان سيولا التيني بكو جد سي لبدا نين اي واوين اي مواقفتا كلا فوق تاقنا اي ولا التيني مدى كو ديهان تهاي اي ملقا اي احترامك اي سيهلو واي كود هذا يين اي سيجل القوض هذا تانا وان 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 كفر حسانا يرد عضو ملو ما قدر سنة يواتي سياسة اللقا هذا المال ايدي مدن قدر سنة يوحاوي مقاو حولو دي كان هاي وزيرك ارماء قدر وجوغا
مدحوينين ومغليا ساي هاوشا سينوكو صوتو وحن عطسنا يا نوكو بيرسنالي نمان كاحيرا إن لسود دايو سيوضا هذا اللدو نوكو صعودان أو كالقعال كان شيغي احترام كان شيغي وميشي يمادو عبد الرحمن يرقي سنة إنو دعينو محمد الرامع قال إنو دعينو أحمد محمد سيرانيو إلهي عافمات تامس إنو دعينو تاريخ درقا سينو كلنا هاي هذا إنو قدرين وينو وينو احترام وينو وحبان نغن وينو حسن عيسى شامعنا وحن لا يسكن إنو دعينو وقونتي ذلك جنريشن كيينغا هو رقن هو قونتا بدن له مركا يسكن إنو دعينو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.